markii wad saxaafadda madax banaan baa salaamaya. Waxaan doonaynaa saakiina xaqan ku soo bandhigno warbixin aanu kaga hadlayno xaaladda saldhigyadda iyo jeelasha Soomaaliland. Warbixintaasoo ugu magac darnay qayladhaan isbeddel doon oo xagga saldhigyadda iyo jeelasha. Warbixintan waxay ka kooban tahay 16 bij. Waxaan doonaynaa inaan kaga warrano xaaladda saldhigyadda iyo jeelasha Soomaaliland. Warbixintu waxay u kala baxsan tahay sidan: 8 tiir bay ka kooban tahay. 8 tiir waxaa ka mid ah cidhiidhiga saldhigyadda iyo jeelasha, habdhaqanka booliiska, la xisaabtamaanka booliiska, qofka xorriyadda laga qaado oo loo ogolaan qareenkiisa iyo ehelkiisa, booliisku la siyaasadeeyey, dadka la xidhxidha oo aan saldhigyada kuwa ku jira, kuwa jeelasha maaha, kuwa saldhigyada ku jiraan aan cunto helin. 8 qodob bay ka kooban tahay. Waxaan doonaynaa inaanu halkan warbixinta kusoo gudbino. Marka koowaad, Xisbiga WADDANI wuxuu taagan yahay kamadhalinta dowlad wanaagsan oo adeegta shacabka oo ku dhaqanta dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Marka waxaan doonaynaa inaanu taabad qaato dowladnimadu oo dastuurka baddhigu ah, dastuurka Soomaaliland iyo xeerarku ay u yihiin, xeerarka xuquuqsaanku ay u yihiin baddhig oo jiheeya oo haga dowladnimadeena. Hordhaca intaa kaga yimaado, sidaan ognahay xaaladda saldhigyadda iyo jeelashu waa mid aan fiicnayn, oo xaaladda caafimaad ee saldhigyadda iyo jeelashu maaha mid fiican. Xaaladaha khatarka ay ku jirno maanta, weliba xilligan safmarka COVID-19, waxaanu walaac weyn ka qabnaa xaaladaha saldhigyadda jeelasha iyo maxaabiista ku xidhan. Marka warbixinteedu taasay dulucda saaraysaa, xoogga kaasay saaraysaa in xaaladooda xaalad ka bedelan, maanta ay ku nool yihiin xaalad ka bedelan, loola dhaqmo oo loo nidaamiyo oo loo qorsheeyo maxaabiista ku jira saldhigyadda jeelasha. Saldhigyada aan xaaladooda ka dayrinayno iyo jeelasha waa 16 saldhig iyo jeel bay isugu jiraan oo dalka Soomaalilandna. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, saldhigga New Hargeysa, saldhigga Iftiin Hargeysa, Dolooda Hargeysa, Ibraahim Koodbuur Hargeysa, Maxamed Mooge Hargeysa, maxaan ku yidhaahdaayey saldhigga xaafadda Berbera Wadajir, saldhigga dhexe Berbera, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Laascaanood, xabsiga Boorame weyn. Intaasoo xaaladoodu maa xaalad caadiya, waa xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxaan xaaladoodu ay wanaagsan tahay bogaadinaynaa jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco oo ah meelo nidaamsan oo qorsheysan oo nadaafadoodana fiican tahay. Habdhaqanka iyo ciidamada asluubta jooga jeelashuna way ka dhaqan fiican yihiin kuwa booliiska. Marka xaqiiqda laga hadlayo, jeelka Gebile ee dumarka isna wuxuu u baahan yahay dibu habeyn ballaaran. Waxaan soo jeedinaa in sinaba aan loo aqbali karayn jeelka weyne Berbera oo la dhisay waqtigii isticmaalkii Ingiriiska ka hor uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka loogu talagalay dadka ku xidha aan islahayn. Dad tiro badan oo aan loogu talagelin baa ku xidhan oo xajmiga intaa lagma qaadi karo. Xaaladda Berbera waa xaalad kulayla. Marka jeelka waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto, la xidho ama oon dadka lagu xidhan ama la dumiyo dib u cusboonaysiin iyo casriyan lagu sameeyo. Waxaan isagana soo jeedaynaa in saldhigga dhexe magaalada Hargeysa isna uu yahay mid aan inaba caadi ahayn, oo xaaladiisu xaalad khatara tahay. Sanitation-kiisu aan fiicnayn, ciriiri badan jiro, dadka lagu hayaana ay yihiin dad tiradii dhaafay. Waxaan ognahay in booliisku ay dadka kusoo qabtaan waaran la'aan ay kusoo qabtaan, oo taasina ay carqalad tahay qofka sharcigu wuxuu sheegayaa, xeerku sheegayaa inaan qofka la qaban karin waaran la'aan. Qofka lama qaban karo, lama baari karo, sifo kale lama isticmaali karo haduun ku jirin fal dambiyeed faraha kula jirin ama aanu garsoore
xaq u leh inuu soo qabashadiisa waar uu soo jeedo. Marka taasina waxay ka hormaansaa dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Inta badan ma dhacdo booliisku iyaga sharci ka qaata oo inta badan tutub qofka u qabta oo u xira oo dadka guryaha ugu daata. Taasina waxaan leenahay dhaqan aan fiicnayn oo dimuqraadiyadda dowladnaga aan sal u dhigayn. Baaritaanka waxaa nooga soo baxay in maxkamaduhu markay siiyaan booliiska waxaan caado noqday markay nagu soo noqnoqday xalaalaynta loo bixiyey waxay dhinac maxkamaduhu ay kormeeraan dadka xidxidhan eedaysanayaasha ah ay maxkamadda booliisku uga soo qaateen xalaalayn inay dabagalaan taasina inta badan ma dhacdo. Waxaan ognahay kale inaan loo ogolaan dadka la xidxidho qareenadooda iyo ehelkooda inta badan inay dhicin oo qareenadu ay maxkamaddu kula kulmaan inay hay'ad saldhigyadda kula kulmaano xogta iyo warbixin hufan ay loo ogolo xeerku sheegayo. Habdhaqanka booliiska qulufan waxaa ka mid ah in booliisku qofka iska hayaan intay doonaan oo maxkamaduna ku daawanayaan. Taasina waxay ka hormaansaa xeerarka dalka iyo qawaaniinta dalka. Warbixinta booliisku soo saareen sanadkan 2020 waxay sheegeen inuu dhacay fal dambiyeedyo 19,624 dambi baa dhacay. Waxaa la horkeenay maxkamad 5,596 dambi. Waxay caddaynaysaa dadka intaa leeg inaan boqolley marka loo qiimeeyo in 828 keliya maxkamad la horkeenay. Aan la horkeenin boqolkiiba boqolleyda marka loo eego 27 aan la horkeenin maxkamad. Taasina waa gaf sharci, waa gaf lagu tuntay dastuurkii iyo xoriyadii aasaasiga ahayd iyo xuquuqda insaanka. Marka taasina waxay sheegaysaa waa warbixintii booliisku soo saareen. Marka waxaan leenahay in booliisku noqdaan u adeegayaal sharciye ay noqon kuwa iyagu sharciga iyo fulinta gacanta ku qaata. Waxayaduna halkan ku soo gudbinaynaa cabashooyin fara badan oo bulshada kaga imaanaya booliiska, gaar ahaan habdhaqanka qalafsan iyo xuquuqda muwaadiniinta oo inta badan laga qaado. Booliiskiina waa la siyaasadeeyey. Booliiska siyaasadda qayb ka ah barnaamijkeygan. Booliisku waxa weeye hay'ad booliisku noqon karta hay'ad madax bannaan. Waxaan doonayaa inay noqoto hay'ad madax bannaan oo lala xisaabtamo oo siyaasadda ka madax bannaan oo ka madax bannaan xukuumadaha iyo xisbiyada. Marka ciidankeenu hadda waxaad moodaa inay siyaasiyiin yihiin oo qaab siyaasiya loo isticmaalo oon qaab ciidan loo isticmaalin. Marka habdhaqanno badan oo dhacay ayaa xagga doonaya inuu kusoo gudbino. Habdhaqanada dhacay in booliiskeenu siyaasiyiin ku cadaynaysa waxay booliisku xabsiga u taxaabeen waaran la'aan, isagoon dembi ku jirin, faraha dembi aanay kula jirin xoogihii guud iyo afeenka guud ee xisbiga. Xarunta xisbigana way xidhay 2019. Marka waxay sheegaysaa in booliisku loo adeegsanayo xukuumadda mar talada haysa iyo xisbiga talada haya uu adeegsanayo. Marka taasina waxay ka soo qayb galaysaa inay siyaasaddii ku milmeen. Mana jiro xeer dabar u ah ma jiro oo booliiska ka qabta oo ummadda ka qabta oo sharci ka qabta. Booliisku dadka way qabtaan laakiin xeerkii iyo nidaamkii booliiska qabanayay ma jiro. Marka taasina walaal wax weeye caqabado kale loo soo jeedinaya. Garsoorka Soomaaliland waxaan jeclahay inay noqdaan mid ilaaliya dastuurka Soomaaliland kana madax bannaan siyaasadda, dhaqan xumada iyo cadaalad darrada. Intaa bayna ka madax bannaan waa inay noqdaan garsoor madax bannaan oo u shaqeeya bulshada kuna shaqeeya dastuurka xeerarka dalka. Marka taa hab iyo heer iyo heerka xabka ciqaabta guud. Marka xeerka xabka ciqaabta guud wuxuu sheegayaa in dadka la xidhi karo, la hayn karo, laakiin procedure-kan aan iminka loo maro aan loo marin. Marka in xeerkana la waxeeyo. Waxaan baarlamaanka Soomaaliland soo jeedinaa inay kormeeraan saldhigyada iyo jeelasha. Waayo baarlamaanku iyaga ka wakiila shacbigiina way ku dulman yihiin jeelasha iyo saldhigyada, booliisku ku dulman yihiin. Marka waa in xeerkiina xeerkii loo sameeyaa oo xeerkii dabarka u qabanayaa loo sameeyaa.
kormeerna ay sameeyaan. Xaaladda waa guud doonaa inaan ku soo bandhigo xogteeda waxaa ka mid ah in xaaladdu guud ee cumuuman jeelasha dalka iyo saldhigyadu ay tahay mid 99% hooseysa. Marka laga reebo jeelasha jeelka weyna burciya kaa weyna Hargeysa, xaaladda dalka jeelasha iyo saldhigyadu ma aha mid ku habboon dadka lagu xidhayo. Marka waxaan dowladda Soomaaliya ku soo jeedinaynaa, hay-adaha qulsaanka ku soo jeedinaynaa, hay-adaha madax bannaan iyo kuwa maxalliga ah in arrintaas hoos loo eego. Warbixinteedan liddi kuma aha, booliiska liddi kuma aha, dowladda Soomaaliya liddi kuma aha, cid kale liddi kuma aha. Waa warbixin saxiitaan, waa warbixin saxiitaan. Waxaan doonaynaa in warbixintaas dhug loo yeesho oo la ururiyo oo lagu dhaqmo oo ummadda loogu adeego. Marka intaasay naga dhigtay, asalaamu calaykum.